سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته صاحب يال داود يال ذلكيب مال وليبا تشوكتان يسيك استواني نوضا ونيسان وحاد كسر واتان برامشرات كن هل كان وجنال كاينو كلنا يوتيوب كاي توبتا وراركا قضا بدات كل احدا وندونتان برامش كان يدي كسر مقان نوحا كمد نقونية روشكا او شيغي ان او دقال كي يكورين او اديك سنيو هوب نوغليييرا si uu kaga caraysiyo wadamada kale ee reer galbeedka warar dheeraad ayaan saaxiibayaalidiina iyo Kremlinka oo soo saaray war naxdin ku ah Kiev iyo sidoo kaleba wadamada kale ee taageerada siiyay Ukraine Mareykanka ayaa uga digay Ruushka in dagaalka Ukraine uu isticmaalo nuclear tani maxay ka dhigan tahay waynu soo qaadan doonaa goorma ayay Ruushka nuclearka ku tijaabinayaan dagaalka culus ee kala dhaxeeyay Ukraine barnaamijkeena ayaan ku taxliin doonaa Putin dab miyey ka tahay adeegsiga amaba isticmaalka hubka nuclearka oo haatan baqdin culus ay ka qabaan dhowr dal oo caalamka ku yaala kuwaas oo taageero xoogan u fidiya had iyo goorale wadanka Ukraine oo dagaal culus ay ku socdaan falaqaynaynu gelin doonaa saaxiibyaal Daawud iyal Ukraine sidee ayay u aragtaa in wadankeeda lagu dhufto nuclear oo dagaalka kala dhaxeeya Ruushka loo adeegsado hub nuclear ah sidoo kale saaxiibyaal Daawud iyal waynu soo qaadan doonaa halkan ayaan idin kugu soo gudbi doonaa saaxiibyaal Daawud iyal Daawud saaxiib inta aanan gudagelin faaqidaada ama falaqaynta qodobadaasi oo idil muuqaalkan la xarsiina shir garay nagu soo biir subscribe ino saare janaalka program balaalkaasi durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idin kugu soo gudbino waa ku maasantahay Daawud ee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyay commentigaana aragtidaada Saliimka inoogu reeb markaana Daawud ee saaxib waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada ama falaqaynta qodobadii aynu soo dulmarnay aynu ku bilowno Ruushka ayaa tan iyo markii uu gudaha u galay wadanka Ukraine 24kii Febraayo ee sanadkan waxa aad looga baqayay amaba looga cabsanayay inuu dagaalka kan u adeegsado hub nuclear ah waxaana wadamada balankood ay ahaayeen kuwa arinta tan ka digayay oo sheegayay in ay tahay arin dhalin karta duulaankii saddexaad ee dunida kaas oo ay tilmaamayeen in markaan ay haboon tahay in laga baaqsado intii la awoodo wadamada reer galbeedka badankood kadib bilaabashadii dagaalka Ukraine iyo Ruushka waxay aadeen oo ay la safteen hoggaamiyaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky maadaama dalkiisa Ukraine lagu galay awood ciidan iyo sidoo kaleba xaalad markaasiba ku qotonta awood sheegasho iyo sidoo kaleba gardaro madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ilaa iyo hadda waxa uu ku jahwareersan yahay in markaasiba dagaalka kan uu soo afjaro iyo sidii uu ku abaari lahaa oo ciidamadiisa uu u sii hubeyn lahaa si ay kaga libin keenaan dagaalka kala dhaxeeya ciidamada wadanka Ruushka. Ruushka ayaa haatan waxaa loo badinayaa in ay dagaalka kan u adeegsan karaan hub nuclear ah. Ukraine baqdin ayay muujinaysaa sidoo kalena waaba ay cabsanaysaa wadamada reer galbeedka ee taageera Ukraine ayaa sidoo kale waxay uga digayaan Ruushka inuu hubka nuclearka u adeegsado dagaalka kan. Mareykanka oo war soo saaray ayaa uga digay Ruushka in dagaalka Ukraine uu isticmaalo ama uu adeegsado hub nuclear ah. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa uga digay Ruushka in dagaalka Ukraine uusan u isticmaalin hubka kiimikada ee wax gumaada ee loo yaqaano nuclearka. Isagoo ka hadlayay waraysi uu siiyay shabakadda wararka ee CBS News, Biden ayaa wuxuu sheegay in tallaabadan oo kale ay bedeli doonto wajiga dagaalka si ka duwan sidii hore tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Ma uusan sheegin madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden jawaabta uu Mareykanku ka bixin doono adeegsiga hubka nuclearka ee uu damacsan yahay Ruushka inuu ku tijaabiyo wadanka Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa heegan geliyay ciidamada nuclearka ee dalkaasi kadib duulaankii ay ku qaadeen dalka Ukraine bishii Febraayo ee ina dhaaftay.
وحو او شيغي مدحدة الدفاع ان اي سببتو تاي هادالادا قردارادا اي كي ايماان يردنك اي دلال كرير قلبيتك هوبكا نوغلييركا ايا وحي استان دلالك كويا لدونيرا كودواد سيدية تنسنو ايادو ودما بدان اي واركان مدقاشان ان نقون كرا او دماند قادي كرا امنيقو دا قارنك روشكا ايا وحا لغو قياسا ان ويستو إلا شنكون ساقال بقول تدباطن يتدبا أو مدحيادا نوغلييركا سيدا يقبان أوروركا سينيسيانا دا مريكنكا هوكا نوغلييركا سيدا وين وحوقو مادا أيا لو استعمالي كرايا مسافدو أو كسو هرجي دا حنانكا عالميقا إيه لغو شيي أما با لو اقتراعي روشكا أيا هادي أو أديك سيدو ودنكا يكورين هوكا نوغلييركا waxa ukrain ay noqon doonta mid markaasii ba aad u burbursa oo gabi ahaanba soo gaara qasaarooyin la xaal leh oo isugu jira hanti iyo sidoo kale ba dhimasho iyo dhaawac ama ba qasaarooyin isugu jira naf iyo maal madaxweynaha waddanka ukrain Volodymyr Zelensky ayaa noqdiisa haatan waxa uu warka soo saaraya adeegsiga hubka nuclearka waddanka ruushka ayaana waxa uu leeyahay waa in aad joojisaan isticmaalka hubka nuclearka ee aad u adeegsanaysaan dagaalka waddanka Ukraine. Waxa uu muujinayaa calaacal Zelensky sidoo kalena waxa uu fariin u dirayaa wadamada reer galbeedka si ugu yaraan ay kaalin la xaal leh kaga qaataan joojinta iyo sidoo kaleba hakinta hubka nuclearka ee Kremlinka ay damacsan tahay in ay ku tijaabiso dagaalka kala dhexeeya waddanka Ukraine. Madaxweyne Volodymyr Zelensky iyo sidoo kale dhigiisa Vladimir Putin waxa ka dhaxeeya cadaawad iyo sidoo kale xifaaltan aad u sareeya, waxaana labada nin midba midka kale u doonaya in uu guusha isaga hantiyo oo uu libinta isaga qaato. Si kastaba ha noqotee, xiisadaha ka sii daraya iyo sidoo kale cabsida laga qabo in ruushka oo hubka nuclearka ku tijaabiya dalka Ukraine ayaa isa soo taraya maalmihii la soo dhaafayna, kuwaan waxay ahaayeen kuwa aad looga faaloonayay baraha bulshada ee internetka, bulshadana ay aad ugu wada xiriirto. Sidoo kalena falaqeeyayaasha ayaa hadal hayay oo taxliilinayay isla markaana arrintan falaqeyn gelinayay, balse dacwada saaxiib wuxuu ku soo kordha oo arrimahan oo idil markaasiba gadaal dib uga soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadee saaxiib, muuqaalkan laga saarsiina share garee inagu soo biir subscribe ino saar journalka program baraalka si durbadii bay ku soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada. Intaba qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo commentigana aragtidaada Saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkeena kiisa kale daawadayaal saaxiibayaal, intaynu dib isugu kulmi doonno nabadgelyo ammaan Allah.